السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ وضياء الملك ستون نقطع ونيسان كسر دوادة ورئيسي أنه هل كان كلية لأنه صحفي محمد هالدور ومجعي سعود ميستيني يحي محمد موسى تاما وحن ورئيسي كان انت ينكوكو دا جبنو كويق دونا وإيهي سنرولات إيو تحانيه نرشا يسيدو كلاوح برشاديسا محمد كسر دوو تلفيشي كالصاب إيو استوديوها مقالة عقاو عبد الرحمن أحمد إلسا صاحب آد بعض ما هالسنتهاي شرف بقيت تهاينا برنامج كذا من ملتك وقول نقضه آد بان وقف على حسن هاي وأنا كده وهاي سيدو كله وأنا كده وهاي مجال ذي تعرف كاو محمد مجال ذي مطلب يا بعض كم غني لكن تين نحكي معها وقديم أنا جانا فرح بقيت هما تين ورئيس كان كل يشوا واحد نجور بحسن لقدي تعوضي الشباب بالتاريخ تعدين نقوله عبد الرحمن أنا ونقدر نلاقي أبانا هو دولة تاريخ بدنا سيدا أوسير كدن ملهي لكن هدان قد قالوا وحن كل شيء ديجان مية وهاسي ماتا مجال هذا إن شو نبور لنا عن البيت وقوي كحكت وصرت للرعانة فقاس عن كل شيء هذا مجال هذا وحن سواق قالي ما في المجال نقضي الله بديكن أنا وإنا يرى فقاس عن وحبر شدك قالي العام الجديد واحد إن كل الدنيا ما نلود من صواعق ما كان مجال هذا إمتى بس تجمع مع عمد كنت على بانك علي أذو ما كان مع عمد ست حسنة اللي كاني أيها حل لبس هنا أيها سكول كله قاري ما كان سكول كله حلي فريسي كلاس كله بعد سكول كي يروح هداله تتك قرن حوية قانين وراء قوله مركا توبة لفريسي هل كاسان سكول كي كبل علي سكول واحد اللي كاني مدشان صنع انت أنا عارق أبوك تيجين العمد أنا سيدا كله adugu labada kun sideedii ayay ehelku ii qorsheeyay inaan halkeysa tago halkaan noloshii magaalada iyo noloshii waxbarashada aan ka sii bilaabo markaan halkeysa tagay caadiyan de sidaan qofka caadiga ah ee lixaadkiisa qababan halka uga safray gaari baan raacay gaari baan raacay halkeysa tagay waxna la ku daray anay oo wiil walaalkay school board ina oo baliga magaalada halkeysa ku yaala kaasoo magaciisu ahaa umul quraan board in school halkaas aan dhiganeeyay muddo 9 sanadood markaas waxaan ku igu dhacay bal hadii aad ka waranto markii xanuunku kugu dhacay sidii uu ku bilaabay iyo balaarima Cabdi Rahmaan oo wasi wanaagsan xanuunku horta habeen baan salaad subax baan nolo kicin jiray ardayda markaan habeen baa wax dhacday waxaan la soo kacayna xumid aad ii hayso macallimiintu waxay u sheegay waxa kulan xanuunsan yahay halay faso badanka ardayginta macallimiintu waxay dareemaan in qofku uu waxbarashada ka maraateenayo oo iga diidan wax dhan dad iska seexo waxba lagu fasaxayna waxaan doonayaa inaan halkeysa iyo dhaqtar aan raadsado adoo muddo 3 saac casha ayay igu qaadatay inaan halkeysa joogo oo waxbarashadii aan dhigana laakiin bukaan chief aan ku sii ahaado halkaan seexan jiray hadaan ahaa school hoy ama boarding adoo way fasaxay markay arkeen xaaladaydu aanay ka soo reynayn ayay fasaxeen waxaan tagay halkeysa taqdirki koowaad ee leegayay wuxuu igu yiri waxa ku helay xanuun xasaasiyada adoo kiniin buu ii qoray kiniinkaas baa aan ku sii xanuustay muddo wiigan guriga bukaan chiefku ahaa habeen habeenada kamida ayaa waxaan damcay inaan soo kaco oo aan galo suuliga waan awoodi waayay runtii inaan suuliga galo oo waxa dhacday ولاي سيدة أي واحد كده ليمية لوجها يجاي شركة يجاي أدوها بينك الباب كيس كفر بان ما فوري كلوه يا بينك يحس كسيح ذي فلاش لوكا سألتني وكون نقول كلوه صبحي أيان كعي كا فاملي جاي قبل إن ما ذا هذا يبيك يحكوا دهن كعلي محمد واحد سميسا كع أو قراء أو ماشي كذا ما بكي كلوه كعنطة إيو لوكتة إيو القنطة يضربك يوم بيعلا واللي بحنون سيد ما كده ليمية أظن مركي هقولها سي أي بان قيل يا بحاي قدر هذا يقول دخل كبالي كي لفتي سي بالي علي وكيل القنطة سوق هذا القنطة أنا سوق هذه كرينا حنون يسوا كعنتي دعيسا لوكتي وحدي وحكون عايمين تشاش سو ما لو حط قناع عبد الرحمن قور كوي تنا حلي كي تالكي isbitaal kimi kale ee war balay digay muddo 3 bilood halkaas aan ku jiray de waxa halka iga bilaabmay nolo cusub oo ah inaan maca salaameeyo noloshii socodka ahayd oo aan ku noola muddo 12 sano
nolol cusub oo tan imika halka inasoo gaarsiisay ayaa halkaa ka bilaabay Cabdiraxmaan oo iyaduna waa ii heeda lahayd. Kadib xanuunkaas waxbarashadii dib ugu laabatay? Walaahi intii hore maya. Waxbarashadii xiriirka ahayd ee aasaasiga ahayd ee dugsi hoose iyo mid dhexe iyo mid sare lahayd maan sii wadin. Noloshii kale aan la xarbinayo caafimaadkaygii inaan soo kabshasho sameeyo ilaa laga soo gaarayay 2015. Xanuunku wuxuu ku dhacay 2008 ilaa 2015 waxbarasho. Maankaasan igumayna soo dhicin waayo dee marxaladda kaleen ku jiray baa ahayd mid aan isaamaxayn inaan wax barto. Xanuunkaaga laakiin wuu ka soo reynayay miyaa marba marka dambeysa waqtiga aad sheegtay? Markii horta wax walba waxay kasoo bilaabmeen siiro socodkaygii, dhaqdhaqaaqaygii, aad maskaxdayda ayay caafimaad qabtay, waxna waan dareemayay. Marka jimicsi baa la bilaabay, adeerkay oo alaab naxariistay Somaliland gudoomiye baan kasoo ahaa Abdixamed Cali ayaa wuxuu ii geeyey doktorka weynka Boose oo igu yeedhay. Markuu eegay xaaladayda ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri ninkan saddex marxaladood bay xaaladiisu noqotaa qofkan xanuunkan ku dhaco. Mid markaaba wuu dhintaayo, saashadu ka baxaayo, dib adduunka wuu macasalaamaya. Midina maskaxda intuu kaga dhaco qof aan waxba kala garanayno, dhareerku ka daadanayo, khalaas ayuu noqday. Boqolkiiba halba intiisan oo kale noqoto. Marka ninkan wuxuu ku ladnaan karaa in jimicsi loo bilaabo. Marka handicapta meel la dhaho Hargeysa waad ku aragtay oo physiotherapy baa halkaa laga bilaabay. Adigu nolol xubnihiiba dareemi kartaa Cabdiraxmaan oo xubnihii way wada adkaadeen, seediiba wada adkaaday, murqiiba meeshii ka baxay. Waxaan galay nolol kale iyada lafteeda markaa cadaab u arkay. Sababtoo ah meel walba waa laga xanuujin jiray laakiin dantayda ku jirtay. Markaasaan bilaabay inaan soo fadhiisan karo, inaan islogrogi karo, sidii ilmo yaroo dib u dhashay oo kale. Wixiiba waxay kasoo bilaabmeen siiro. Dabadeedna marba waxa dhici kartay, markii hore waa la qaadi jiray, mar waxaan bilaabay inaan soo fadhiisan karo. Markii dambe inaan anigu yar istaagi karo, socon karo qof. Waliba socodkaygu maaha mid iskiya, waa markaan qof garabka qabsan karo, unbaan socon karaa. Marka haa, way kasoo hagaagaysaa caafimaadkayga. Intii dambe aad maaragtay horumar ballaaran baad samaysay, bal goormaad ku fikirtay in aad markaas la jaanqaado bulshada kale iyo arrimahaagii aad horey uga sii wadato aanad xanuunka u joojin? Cabdiraxmaanow, wax igu dhashay ma ahayn markaan xanuunsaday, laakiin markii aan soconayay ayaan laxaad ka qabay. Dee qofku markuu abuurmo oo adduunka yimaado oo caqliyaysto, garaadsado, wax barto, weliba waxbarashada ku jiro hamiye badan buu leeyahay. Hamigii wuxuu ahaa marka hore dee inaan is anfaco oo nin waxbarta noqdo, waalidkii anfaco oo dee wakaas. Laakiin markii xaaladani timid, markiiba waxaa dee ogaaday oo aan xaqiiqsaday wixii riyooyin aan lahaa inay maalmo kooban, toddobaado kooban, saacado kooban ay been ku noqonayaan oo dee ay beenoobeen maadaama laxaadkaygii waayo oo ay anigii dhammaa ay noqotay nolosheyda inay qof ku tiilsanaato. Haddaan biyo cabayo, haddii aan mashquul galayo qofba, wax walba qofba igaga xidhmeen. Adigu markaan arkay inaan soo yar fiicnaanayo 2012 meelahaa ama 2010 ayaa waxaa dhacday, heesan dhegeysan jiray canjiradaha rekoordka, waad garanaysaa rekoordadii hore. Canjiradaha walaashii bay ii keeni jirtay, imika aad baan keeniya joogta, waan salaamaya. Heesaha markaan dhegeysto, maalin walba hees ma dhegeysan kari. Heesaha waa masaxaa, waxaan codkayga anigu weli iska dhigay, waan ku duuba. Wadka hore wuu yar xumaa, qof professionkiina la ahayn, Soomaalidana si fiican u akhriyay maan ahayn. Wuu xumaa codkaygu. Deetana maalmihii dambe joornaal baan subixii adeer ii keeni jiray. Joornaalkaasaan akhrin jiray. Waxaan arkayna af Soomaaligaygiina si fiican degdeg aan wax waare wax ku akhrin karo. Oo uu dhismay codkii weriyanimana aan soo yeelanayo. Marka waxaan ku fikiray inaan bilaabo canjirad aan idaacad ugu yeeray. Idaacad badanka dadku wiigooda garanayaan, intii dee magacaygii muuqiga garanaysaa. Idaacad yaro Radio Gold Channel la dhaho baan lahaa. Radio Gold Channel maaha idaacad meel gaadha oo shortwave ama FM, waa idaacad yaro canjiradaha aan dhegeysanayay. Ayaan labadeeda dhinac aan Cabdiraxmaan oo ku duubay waxba yaan hadal kugu daalina. Waxaan raaci jiray isteelka ama qaabka radio halkiisa ay wuxu duubto ama barnaamij aad arkaysay muusiga baa soo gala, wariyaha kusoo dhaweeya quraankii wakaa. Saasan anaa idaacaddiida u duubi jiray. Marka magacaan baa ka duwanaa wariyaha xiriirinaya iyo qaabka idaacadda. Marka laba beech bay lahayd Cabdiraxmaan, dadkaasi fahamkooda usoo dhaweyno.
labada page page kamida ma ku dhamaado ti qofkii marku soo dhageysanay xornay waxa idaacadan iska baqtida waxaan sameen jiray xanuun jid digistiyal idaacadeena waa anjalad xagga kale oo rogsaad warkii wad bixinada la socoto adigu ila anjalada gaariyo 10 ayaan abdulxaan oo tuubay dadka idhageysan jiray ee warkiga la socon jiray ma ahayn dad meelo kale jooga iyo masaafo kale waa hadba qofkii soo booqda badanaa dad badan ima soo booqan jireen ehelkii iyo intii macaariifta uun bay iman jirtay waxbayaan hadalku ku daalina anoo sidii wax u duubta baan maalin maalmaha ka mid ah inaan walaalanahay niman la socdo wadaadaa ayaan wuxuu dhegeystay macaa heesihii iyo wixii ka baxay way dhegeysteen oo waxay dhaheen wanaagsan la hawlgeli waxay u dhaheen waxay ii ballan qaadeen in shaqo iyo xilal raadin doonaan waa ayahay baan ku yiri maalin maalmaha ka dib galab baa la soo hadlay duhurna wuxuu gudis diyaarinayo TV baa ku imanaya markiiba waan labisto xasil malaha shaqadii baaba kaabiga soo saartay aduu markii ii yimaadeen shaqadii may noqonay waraysi bay iga rabeen ninaan halka ka salaamayna adigana saaxiibkaana saaxiibka Cabdishiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa ii yimid iyo Cabdiraxmaan Dalmar oo adi markii aanan soo qoon laakiin aan u arkay inay yihiin nimo wariyaal oo markii ii yimaadeen aan moodayay inay dashaqo isiinayaan kosofkan haystay wuxuu aanay shaqo isiinayaan laakiin waraysi bay iga rabeen waraysi waa la qaaday waraysigii baa la baahiyay runtii waraysigii Facebook page yar maalgaha maan lahayn laakiin profile userkayga ayaan dhigay habeenkii maan iska seexday subaxii baan ugu soo kacay iyadoo oo meesha waxa ka dhacay commentiyada ayaa Facebook meel laga jabsaday dad ilaa maasha Allah wallahi inaan ka yar adigu wixii ka waxay la soo xiriiray waxaan uga socdaa dadka waxa ku jiraynin anigana xaaladda ku jira ku sugano naafa oo lixaadla oo dhan maalig jooga halkan ka salaamayay Axmed Maxamed Cilmi baa la dhahaa ninkii baa ila soo hadlay dadana ninkaas ay igu yiri waxbarashada ka bixinaya maadaama aad saxaafadda jeceshahay saxaafadda aqoonteeda yeelo dadana dhowr iskuul baa Cabdiraxmaan oo ku dulmaraya dhowr iskuul baan raadiyay aduu laba iskuul oo ka mid ah laba caqabadood oo jiraan shalta iyo caqabad macalinka oo doonayay lacag dheeraad ah inuu naga qaado ayaa naga hor istaagtay iskuulkii saddexaad aan wax ka baran doonana dadku isku abuur maaha isku akhlaaq maaha isku naxariis maaha wixii macalimiinta kale igaga soo dhacay macalinkaas ay igaga filaaday halkan baan ka salaamayaa waa Cabdishakuur Maxamed Kahiil laba bilood buu iigu soo koobay meel yaroo isaga laftiisu fooq buu ku dhigi jiray saxaafadda laakiin meel yaroo biraha gaboobay ee spare parts baabuurta lagu iibiyo ayuu ku haystay halkaasan waxbarashadaydii ku soo qaatay laba bilood shahaadadii waan qaatay dib u dareemi kartaa professionka saaxiibkan kuuda jirnaa qof shahaado qaatay oo aanay u cadayn meel uu shaqo tago tii caqabadii uu dareemi kartaa weliba baahi kale leh oo duruufo kale ku xeeran yihiin dhowr meelood baan raadiyay wasaaradda faafintu aduu laakiin may suurtagelin habeen baan aan saaxiibnahay oo ustari jooga Khalid Cabdi Cabdillaahi oo qoraaya ila soo hadlay wuxuu igu yiri Maxamed waxaan doonayaa barnaamij baan halkiisa ku qabanayaa buug baan soo bandhigayaa inaad ii timaado markaad ii timaado weliba buugka noqon ku siinayaa gurigii bandhig ma tegin bandhigyadaas kumaanu fiicnayn dadka maan soo dhex gelin jimaaday gurigaan joogay habeenkii baan taksi kareystay biligaa tagaa sida waxaan si shaqsiya loo kareystay jawdle heshiin jirta taksi baa inaan aano asxaabna oo salaamiyo Fadme Yasiin la dhaho iyo ninkalo aan saaxiibnahay baa igu qaaday meeshii baan tagnay markaan meeshii tagnay ayaa barnaamijkii dhammaaday ee buugeygiina sito ayaa inan aan iyadana salaamiyo Nuur Cabdixmed la dhaho iyo dhexitunin baan ku barayaa hadtig waayahay baan ku uri halkii anoo iska fadhina ayaa wax noo yimi Allahu naxariistin aad u wanaagsanaayo maanta aan adduunkayna la joogin markii la horgeeyay ninkan warkiisa waan hayaa Weerse Cabdiraxmaan oo sagal jeed ka shaqeysa ii soo dirta wixin yar uu tuutuubo markaa adeer iska waran buu yigu waan fiicanahay baan ku wuxuu igu yidhi ma jeceshahay inaad weliya noqoto dee waxa ku adeer ma adaaba ka daas waniga waxaanan u halgamayaa soo inaan weliya noqdo professionka soo galab maaha wuxuu yiri ma jeceshahay inaad TV ka shaqeyso haa baan ku wuxuu yiri maanta laga bilaabo Star TV baan ka hawlgelin inta midku yiri halaalahan ay waxaan sirmalaha hadalku dee dhab maaha haddana markaan arkay inuu hor taagan yahay ayaan xaqiiqsaday xiriirkii baan kala qaadanay waan u duceynayaa Maxamed Baashe Xaaj Xasan adigana agaasimahaagii soo noqday ilaahu naxariisto naxariis bil barakaysan bay ku jirnaa naxariis waa saacabaynu rajaynayna halkii baan istaar imid wiigiga maqna uu biguri wiigii baa igu noqday 7 sano maanu dhammaanaynba waxyaabada ma isweydiin jiray markiiba hooyo aan la soo hadlo ku hooyo shaqaan helay dadana
shaqadoon de wali tigin oo aan wali wixii cadaan baan sii bishaariyay dadkii u sii wada sheegay ka saaxiibey ro koob baan facebook ku lahaa kuwiina waan u sheegayo adigu istaal tagay ee todobaad casha dhamaade si fiican bii soo dhaweeyay niman saaxiibanahay oo imkate aan biligaas aqoon baa meeshii u tagay nimankii buu weydiiyay markii waka cabdiraxmaan ku soo sheekay dhaafay cv uma qoran istaal tv waxa si taa cajaladaha hayga yar yaraayo gol channeladeed ilaa korkii baan sii qaaday wixii baan u daaro dhageystay dadana dhageystay buu kuyni ka warhama waka meeshii waxa fadhiyay laba nin oo aan xaq xasuusta laba nin khalad ciise dheere iyo nin najiib saciid isbaan la doon salaameyno ani khaalid la doon isaguna arminka ahaa meesha tv-ga star limikaas fadhiyay ka waraabay bukuuniga waxaan ugu naafayaa buka shuruud waxa laga dhigay inaan barnaamij soo diyaariyo naafada ka hadlaya barnaamijkii baan ku duwayay waxaan soo dhamaynayaa ilaahay wuu asturay waxaan isku soo jaabay barnaamijku wuu socday tv-ga habeenkii uu ka baxay adigu nin tv ka hawlgala oo dee socday oo hawshiisii u dhantay baan noqday waye kala bilaabay deynada xirfadii ayaamii hore waan dhiilanaa maalmihii dambe markaan dhex galay khaladaad badan baan sameeyey markaad warka abimaan waxaan xasuustaa adaan in yar ku dul cararo maalin baa waxa dhacday iyo dareemi kartaa qashaafadaha meesha la shidaa waxaana hore lama soo qabsan kulayl unbaa iga dhacay wixii soo qaybay iyo wixii aan akhriyeyba waan waayey dabeetana inaan salaamayo saaxiibkay cabdiraxmaan fantastic ayaa intii wixii iga wada baktiyey buu yiri bal stajiyo waxaana wax weyn maahay maantii koowaadaad gashay waad fiicneed waxaa ku helay taygiina uu iga furayo markaasaan nafteeda la sheekaysto waxaa ku wari de ninba tacab ku geliyey oo kuu heelanaa wixiisii haddaad beeniso isagana niyo jabay ku tahay adna magac xumay kuu tahay haddii aad warkaa mar dambe khalado miiska iskaga daadeg warkuna saacad buu cabdiraxmaan ku xisaabtama waad garanaysaa maalintii ilaahay sidii wiigu asturay waxaan xusuustaa cabdiraxmaano istaad tifina weyn wada joognay nimankan farsama yaqaaninta wadka sameeya waxay odhan jireen haldoor mad noogu dhiibtaan waayo khaladkaygaa yaraa qofka farsama yaqaankana wuxuu jecelyaha weliya kastoo khalad yar waayo hawshii baa ka kala fududaanaysa muddo 3 sanaan istaad joogo waxaan ka tegi doonaa 2019 waxaan ka tegay markii aan shaqadan kale tagay kamaan tegino ismaaciil salaameyn maadaama tv-gaygii ahaa tv-gan kusoo barbaaray aan wax badan kusoo bartay halkaa waxaa ka bilaabi doonta inaan waxbarashadii jaamacadeed iyo dhinaca kale saxaafada lafteeda maxaa kugu dhiirigeliyey waqtigii bilow waxa ugu badnayd cabdiraxmaanow anigu runtaadaan iska sheego maku odhanayo markii aan yaraaban idaacad dhegeysan jira waan jeclaa anigu rekoord la dhegeysto iyo tv la daawado iyo riwaayad la daawado iyo ciyaaraha dadku daawadaan waxa wax uma aqoon mana xiisan jirin mana su-aag istaagi jirin markii aan xanuustay wehelkii koowaade ugu badnaa aan haystay rekoordka yarba idaacadda ahayd markaasaan kalkacayl u qaaday maadaama uu ahaa waqti badan maalintaasaan jeclaaday inaan ka mid noqdo weliyaasha hablaha iyo wiilasha ah ee maalin walba hadla taasay igu kaliftay dhinaca kale jaamacadda hadda aad ii sheegaysay iyada goormad waxbarashada kasii bilowday fursad baa soo baxday saxaafadeed oo jaamacadda Hargeysa markaa weligayaasha waxa la doonayay Somaliland in ay heer waxbarasho jaamacadeed ay noqdaan professionkiina ay shahaado fiican ka qaataan marka caqabad bay iska jirtaa cabdiraxmaan adigu baad ogtahay badankaa weliyaashu way jiraan laakiin isku dhex jiraan waxaa jirtay inaan shahaado la wada haysan ama secondary ama jaamacad deetana waxaa soo baxday laba waxbarasho mid digriya iyo mid diploma digrigii markiiba intii shahaado haysatay heli karaysay ayaa ku biirtay intayadii soo hadhay bilaa shahaado noqotayna waxa layidhi waa laydinka dhaafayaayo anigu horta anoo bilaa shahaada dadku waxay isweydiinayaan ninkano waxbarashadii waaga ay ugu dambeysay oo secondary aan soo dhigan oo aan soo dhigan dugsi dhexe si uu jaamacad ugu biiri kara marka jaamacaddana nala kuma barayna cilmiya adaga wixii aanu aqoonta ulaynu ku shaqaynaynay ayaa nala baryay oo si practicala de aanu tiyeeli ku haynay marka ilaa 80 qof baan itixaan ku galay 80-kii 40 baa la doonayay 40-kii soo baxay ayaan ka mid noqday qofkii 9-aad baan ahaa aan ku tusi doonaa warqadii leedahay listigii weli waan hayaa sidii markaan ugu biirnay 1 sano oo diploma ayaan kusoo qaadanay iyada lafteeda markaa cabdiraxmaan caqabad baa naga hortimi maadaama oo aan ahaa nin baahi gaara leh jaamacadda iyo halka gurigu degay inay masaafo fogeysu jireen caqabadana soo wajahday waxay ahayd
in aan taxigi ka taana waxa naga kaafiyay halkan uga mahadnaqaya jaamacada jaamac gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee halkeysa aad u salaamayo si weynna waxa igala shaqeysay jaamacadda iyo arrimaheeda maadaama doonayo waqtigan isku filaysino walaashaygan halka salaamay farax ayaan leh halka aan waxbarashadii dhammaynay maalintii qalin jibinta ayaa anagoo isla dish shahaadooyinkii baan la siinayay xaflad baan loo sameeyey waxa dhacday waxaa niman wasiir ah iyo agaasimiyaal iyo safiirka laftiisa marka waxbarashadan waxay bixinaysay safaaradda ingiriiska ee London bay bixinaysay waxaa soo dhilaandhiliyaalaan xajisay Yunus Cali Nuur iyo wasaaradda waafinta tiim ka socday adigu saasay ku timid hawshii saa ku timid markaa waxbarashada dhammaan qalin jabintii wasiiradii ka hadlay waxaa ka mid ah maxaa Muuse Diiliye oo waafinta soo qabtay marna biyaha xilkiisii ugu dambeeyay biyaha oo ahaa markuu hadlay hadalkii ujeedada qalin jabinta dhameeyay buu niman yahay wad badantiin afartan baadkeen rag iyo dumar tii dhammaantiina idimooda shaqaalaysiin karno ninkaa baahida gaarka ah leh ayaan idinka qaadanay tawaka marka aan waxaan arkay sacab baan ku war helay anoo halka hore iska fadhiyo qudada laftidan lama socono moobalkan ku mashquulsana sacab dhacay oo asxaabtaydii leeyihiin maasha Allah hambalyo sidii baan shaqadii ku galay radioga laftiisa radio halkiisa dee kliya ay ahayd oo idaacad qof waliba dee malbi ahayd waxa kaliya la dhageysto waxa kaliya wax laga maqlo kliya ay ahayd kooy 12 sano kadib ay riyadaasina rumowday sidii baan ilaahay imika cabdiraxmaan oo kaga mid ahay radio halkiisa iyo team Consult Profit siday ku soo dhaweeyeen asxaabtaad ugu tagtay halka oo aad hore wararkooda u dhageysan jirtay horta qaarna way ka tageen marka qaar idaacada caalamiga ka shaqo galay baa ka mid ah qaar waddanka ka tegay oo dhoofay iyo qaar meeshii professionkii wali ku sii shaqeynayay waxa ii sahlay inaan si fiican u wada shaqeyno waxay ahayd markii koowaad baanu ahaa nin dee markeedii hore TV ka soo shaqeysatay xasano ayaan madax bannaan warbaahinta madax bannaan ku jiray markii iyagoo horena saaxiib baan wada ahayno wax caqabadii nimay kala dhex oolin way isoo dhaweeyeen intii marka aan shiftiga wada galaynayna oo dad aan isnaqaano macaarifa ayay ahaayeen oo isku fiicanahay way soo dhaweeyeen waliba sida ugu wanaagsan bay soo dhaweeyeen maxamed waqtigii hore kaliya ahayd iyo waqtigii dambe bulshada kusoo dhex biirtay maxaa dareentay farqinteeda lagbaasa u dhexeeya wallaahi walaal horta waa dareemi kartaayo qofku markuu kaliyahay iyo marka uu dad dhex galo marka koowaad wax laga yaabaa xitaa waxaan laga sheekeynayo inay isaga ku kooban yihiin haddii dhibaato haysato inay isaga ku kooban tahay hadduu faraxsan yahay inay isaga ku kooban tahay maanta marka dad dhex gasho xitaa haddii culaysi kusoo wajahaan asxaabtaada waqti la qaadanaysood ku ilaaweysa waxa ugu yar ee naga faa'iidaa inaad dad dhex gasho waxaa ka mid a inaanad dareemin waxyaabo imigoodi guriga wax kaa haystaan haddii nafsiyan wax kuu haystaan ka walaal waxaan dareemay in caafimaad badan waxaan dareemay farxad badan waxaan dareemay in aan ahay qofkii dadkii ku dhex jiro ayaamii hore dadkan waan ka dhex baxay waan qaloodayo markaan arkay qadarku inuu igu dhacay su'aalo badan baan isweydiin jiray xitaa dadka waan ka dhuuman jiray isuma sheegi jiray waxaan xasuustaa dad qaar aan iskaranayno inay dafili jiro run ah oran jiray meyhi markii dambe soo ogaadaan waxay igu odhan jireen walaa dadka iyagiiba kaa nixinaya xugunaya qof maalintii koowaad markuu ku arko wuxuu ku odhanaya alla waal maxaa kugu cel alla ina yaro alla ni fiican buu abka saas oonaysa ma masiiba samada kaaga soo dhacday marka cabdiraxmaanow farqi aada weyn baa labada u dhexeeya labada nololood aada u kala duwan waxaad samaysay bandhigyo aada magaalooyin kala duwan kusoo samaysay inaa magaalada ceergaabo aada kuqonayso bandhigyada ama buug baad qortay ood kusoo bandhigtaa badanka su-aasha dadka i weydiiyaan waxay igu dhahaan buugaagii maxaad noo soo gaadhsiin weyday maxaad noo siin weyday anigu buug ma wado laakiin buug waan qori doonaa waxa weeye lecture oo mawduuc dhiirigelin oo kale oo noloshaydan sidan imika aynu u duubeen oo kale oo intan ka faahfaahsan maadaama dadkii waqtiga dee aanay wax recording ku siinay laakiin wixii oo ka faahfaahsan dadkii ujeedada ugu weyn aynu ka leenahay waxay ahayd dhiirigelin waxa jira farxaan oo qof lixdiisii lixaad qabo oo haddana noloshu ilaahay ku abuuray qawadsan oon farxaddii ka maqan tahay qofka inaynu u sheegno maadaama dee waxa la bilaabay waliba u barasho leh ayaamihii aan xanuunsanaya guriga joogay cidlada iyo kelinimada waxay tahay waan garanayo layga sheekeyn maayo waxaaba markiin ka tagnay waxaa jira dad anigii la mid oo guryihii jooga oo isle dad ma dhex geli kartaan wax ma baran kartaan dad uma sheekeyn kartaan dadka uma iman kartaan
ما شقيسان كرتان حتى ما قوسان كرتان اتد بدن بينو ابارينا لكن ددكو بدن كحي مدن بوكينا ودو بوغو ايمان دونا واي ارغنين اول سنهنا لكن waxaa weeye waxaa weeye موضوع بينو كادلين marka lecture-ka soo jeediso mowduucaaga dadku sidee uga falceliyaan walaa hata anigu hawlahan aanan isku gelin ayaanina saaxiibno imkana studio-ga inala jooga aan safarada wada galo ayaa igu dhisa saaxiib laa mashaan qabanno waxaan u sheegaa baan ku dhigay dadka maayib igu dhisa sheekadaada waan sheegaa xajiiba dad badan bay soo jeedan doonta anoo diidan oo siina uga goos adeegaya isaga hawlahaas u dhameyn jiray wixii lacagayo magaalada nagaga xidma wixii aan u baahno barnaamijkii koowaad isaga yeenin barqad la dhahay asxaab kale aan leeyahay halkiis joogto dhammaantood ay farax ka mid tahay ayaa hawshii soo dhameeyay barnaamijkii koowaad markaan qabanayn yaabnay sidoo u dhacay oo barnaamijka sababay gaariga aan badanka jaamacadda ku tago inuu isiiyo gudoomiye xisbiga wadani oo imika cimrada ku sugan aad u salaamayo ilaahay ha sharfo marka wallahi negative wax la dhaho kumaanu arag dadku inay soo dhaweeyaan in magaaladii lixaad bay cirgaaba nootahay walow ahayd inaanu ku soo horeyno haddana waxaan islahayn maadaama magaaladaadii tahay ku dambe maadaama wax badan oo sido oo war ah xusuus ah xusuuso badan magaaladii ka yaalaan waxaanu si kooban su-aashaadi hadda nagu soo dhawaado waxa weeye positive badan baanu kala kulanay waynayna soo dhaweeyeen dadku asxaabta kale ee laxaadkoodu kala dhimayahay sidaad iyaga markaad aragto ama aad u dhiirigelisa ama mawduuc gaara oo uga sheekaysa ma jira horta mawduuc gaara waxa laga yaabaa inaanu kala duwannahayo qofba mee qof indhihiibu kaga dhaceen lugihii dhegihii badanka saaxiibada aan leeyahay in yaroo kooban run baan sheegayahay saaxiibba kooban baan ku leeyahay tiimkayga walow ayla soo xidhiidhaan aan wixii talooyin la siiyo laakiin saaxiibba kooban ayaan ku leeyahay kuwaana wan waxa weeye dad iyaga laftooda anigaygan iga sarreeya qaar ciidanka ku jira wasaaradaha dowladda u shaqeeya xafiisyada dowladda ka shaqeeya iyaga laftoodu dadka waan meelahaasaanay qaarkood way ka muuqdaan mujtamaadka cabdi jaamac iyo sheyme iyo waa ku jira laakiin qaar baa jira dowladda u shaqeeya oo aan meelaha laga arkin laakiin aad u fiican talent leh iyagaan wax ka korsada anigu iyaga laftooda wax ka korsada kuwa kale ee aan kuu sheegayana dee meelaha waanu ka wada xidhiidhna way la soo hadlaan wixii karaankayga awooddeeda ee dhiirigelina kama hakrabo inta badan dhismayaasha casriga ee la dhiso waad soo qaadatahay bogaagaad kaga hadasha adigoo sheegaya jintirada labaad ee loogu talagalay dadkaaad arinta maxaa diirada inta badan u saarta waxa la yidhi de nin walba meesha bugta isagay balbashaa marka cabdiraxmaan maanta oo kale imika studiogaaga kaloon kaaga mahad celinaya wuu dee wax dhiba kamaanaan kulmin si caadiyaan usoo kornay annagoo wiljeerki lixaneyna markaa dan u muraado ama adoo wax baranaya ama adoo ganacsanaya ama adoo sidaada kale hudheelada asxaabu raacaya markay meesha kugu adkaato weliba adiga ay kugu koobantay dadkii kale caadiyan u korayaan meeshoodii waa dareemi kartaa marka de dadkiina wixii xumaan uma samaynaya qof fooqan umuu dhisan inuu dad naafaa ku xumeeyo ee awareness iyo wacigelin baa jirin muhiimadba uma arkayo laakiin markaad ka hadasho taada waday nagadaa ma doonaysa inaan kuusoo kalahaa dee meesha naga jibi dhowr meelood baa saasameeyey qaarkood iminka cirgaabo lafteeda markaan iskuulkaygii booqday maantii dhowitoole beligaan ka tegay muu lahayn dadka laxaad kale ina beligaa cirgaabo ay ku yaraayeen dee meen arki jiraan mka cirgaabo jooga 14 sano ka hor laguma baraarugsanayn laakiin maantii dhowidaan tegay waanti anoo isla talow saad iskuulkii u kori karta waan ugu tegay iyadoo ay jaranjartii leedahay marka dadkiina wacyigu soo koraya wax badanna way fahamsanyihin ujeedada ugu weyna arrinka u saareenna waxa weeye in dadkan dib ka soo naafoobaya waayo qofkii damaanad ma haysto inuu laxaadkan uu sii haysto dadka sii naafoobaya in weel uu sii sameyno deegaan soo dhaweeyo oo ay wax ku bartaan inaan usii sameyno unbay naga tahay walaa eda markaas marka cabdixoone qodobka labaad aan ku darayaa weeye ee aan aada weliba u daraynayo maalintii dhaweytoole aanu dee ergeysa ka nimid ee cerkaaba nimid dee anagu waxaan islahayn magaaladii wa iska tegaysaan oo haddaad udheel iyo haddaad guli ku tegaysaan halkiiniba tegaysaan wax la yaabo cajiiba meesha ka dhacay oo weliba la yaab ku noqotay kooxda iyadii wada socotay iyo de dadkii dib u daawaday habeenkii marka warku u baahay soo dhaweyn waxaana loo sameeyey inaba aan caadi ahayn oo hawlaheeda wadata maasha allah qalbi wanaagsan baana lagu qaabilay inaan dadkii u mahadnaqo dad badan baa cabdiraxmaan yimid adigu ka mid tahay horta adiga waan kuu mahadnaqayaa sidii aad maanta noola shaqaysay iyo maalmihii ka horreeyaanu soo bixinayba
aad baan kugu mahadnaqaya. Marka dadkii kalena si guud, waayo godob baan ka carlaya qof ma xusayo, si guud rag iyo dumar labadii duhurnimo Cabdiraxmeed joogteen meesha, iyadoo weliba la sooman yahay. Waxa keliya in dadka uga abaalgudi karnaa inaan u duceyno Ilaahay janno u weydiino. Dee ma gudi karno anu ismalihii maanta wixii reer cadgaaba ku gashteen, inkastoo dadkaygii yihiin oo dee meel aan ka soo jeedo weliba anana ku faanayo iyaguna igu faanaya ay tahay, haddana wax badan baan nala gashtay. Asxaabtaydii ila socotay la yaab ku noqotay, asxaabtii kale social mediaha inagala socotay la yaab ku noqotay, waan u mahad celinaynaa, waan idin jeclahay baan asxaabta halka kooda leeyahay soo dhaweynta. Inta kale hawshana ku jirtana howlahan welidde maynu ka dhamaan, waxaa jooga waxaa laga yaaba in ayaamo kale isii jooga magaalada, inaan u mahad celiyo ayaan qodobkaa kalena kusoo koobaya. Daawadayaal, intaasi waxay noogu soo dhammaaday barnaamijkeenii waraysiga ahaa ee aan la yeelanay Maxamed Haldoor ama saxafi Maxamed Haldoor oo ku sugan magaalada Ceergaabo maalmahana howlo shaqo u yimi. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan, barnaamijka xiga waxaan kaga tegayaa sida iyo macasalaama. أدوك. هذا محمد أدوك. الله أكشف فوق الله. أدوك.